koob iyo toban bilood oo ay laascaanood ka maqnayd gacanta Soomaaliland maxaa iska bedelay siyaasaddii lagu maamulayay muddo 15 sannadood ah magaalada tan maxaa laga raystay maxaase loo darsaday ma joogsadeen dilalkii qorshaysnaa ee dhaliyay kacdoonkii hubaysnaa ee Soomaaliland iyo ay isku seegeen bariga soo dhaqaale ahaan iyo dhinaca horumarka maxaa ku soo siyaaday magaalada tan muddada 12 bilood ah warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhacdooyinka qarsoon ee muujinaya inaanay laascaanood ka raysan Soomaaliland 25-kii Agoosto ee 2023 ayay ka baxday gacanta Soomaaliland iyadoo lagu dagaalamayay in ka badan 6 bilood ugu dambeyntiina waxa ay xulufada bariga Sool ku guuleysteen inay gacanta Soomaaliland ka saaraan laascaanood oo ahayd magaalada ugu hadalhaynta badan xilligaasi geyiga Soomaalida dhinacyada ayaa waxa kala gaaray khasaare xoogan oo naf iyo maalba leh burbur iyo barakac laga dhaxlo dirirta iyo iska horimaadyada ayaa u dheeraa magaalada tani waxana ay marti gelinaysay xaalado kala duwan qodobada ay ku doodayeen qorweyntii iyo qamaamuurtii dhalisay kacdoonka heerkan gaaray ayaa waxa ay ku doodayeen in Soomaaliland ay ugaarsanayso haldoorkooda kuwaasi oo aan cid loo qabanaynin dilal qorshaysanna lagu fulinayo lambar 2 hadafka ay lahaayeen ee dhalinyarada heeganka lagu gelinayay ayaa ahaa inay noqonayaan maamul gaar ah oo ka kooban 3 gobol oo ku yaala bariga Soomaaliland siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ayaa si weyn dhalinyarada ugu dhiirigelinayay inay Soomaaliland ka hoos baxaan oo sistamkii iyo maamulkii ka jiray magaaladaasi gacantiisa laga saaro halgankan hubaysnaa ayaa waxaa shidaalka lagaga shubeeyay caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxaa hoggaaminayay gudoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo xubno kale oo wasiiro iyo siyaasiyiin waaweyn isugu jira oo markii dambe xariga goostay ilaa iyo haatanna dibadmeerka ah Soomaaliland xubnahani ayaa waxa ay sabab ka dhiganayeen iyaga oo hadafkooda iyo go'aankooda qaatay in madaxweynaha Soomaaliland uu dhag jala qusin waayay oo talooyinka ay siinayeen dhinac iska dhigay jiritaanka dhacdada tan ayaa cadeymo badan u baahan hase yeeshee siyaasiyiinta ku aababay Soomaaliland gudaheeda ee ka soo jeeday deegaankaasi ayaa ahaa kuwo hiilay oo hoggaaminaya kacdoonka hubaysan ilaa iyo ay dhaceen wixii ay doonayeenna Soomaaliland kama ay dhammaanin oo qaarkood ayaa gudaha Soomaaliland ku sii sugnaa halka ay qaar kalena ku lahaayeen xidido dhaadheer oo ilaa iyo hadda la tuhunsan yahay inay jireen faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ay maanta laascaanood hayso ayaa kuwa waxa ka ah burbur iyo barakac ay ka dhaxashay iska horimaadyadii joogtada ahaa dilalkii qorshaysnaa ayaa ka badan haatan markii ay Soomaaliland gacanta ku haysay oo muddada 12 bilood ah waxaa la diiwaan geliyay 15 qof in ka badan iyadoo ay weliba xulufadu ku dadaalayaan inay qariyaan oo aan la soo bandhigin nabadgelyada iyo ammaanka ayaan cidna gacanta ugu jirin maadaama oo ay suuxdintani tahay in ka badan 6 bilood meel uu iska horimaadyo ay ka socdeen joogta ah ciidan beeleedyo iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliland ay isku horfadhiyeen jabhad ahaan markii ay la wareegeen 25-kii Agoosto 2023 waxa ay sameeyeen dadaallo badan oo ay ku soo celinayaan kala dambeynta iyo bilicda magaalada laascaano balse magaalo 30 sannadood soo dhismaysay oo la dumiyey ayaa waxa ay qaadanaysaa 30 kale inay sideedii ku soo noqoto markii ay Soomaaliland gacanta ku haysayna waxa ay haatan laascaanood ka darajo hooseysaa muddo 30 sannadood oo dambe ah oo ay magaalooyinka kale ee Soomaaliland soo gaadhaysa lambar 2 magaalada tan ayaa lahayd bajad u gaar ah oo aanay gobollada kale lahayn markii ay Soomaaliland gacanta ku haysay waxaana si weyn kor loogu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada hase yeeshee haatan waxa ay ku tiirsan tahay qaaraanka dadka qurba jooga kaasi oo inta uu sii soconayo aan la garanayn ganacsi ahaan ayaa waxa ay ahayd magaalo Soomaaliland ku tiirsan haatanna waxa ay kaga jirtaa go'doon tanina waxa ay keentay culays xoogan oo soo food saara dadka magaalada tan ku nool tanina waa sababta keentay inay xaalad degdeg oo dhinaca dhaqaalaha ahi ka jirto mar walba magaalada laascaano waxaana cadaynku ugu filan garaadada oo si gaara reerahooda u canaananaya ayaa dhowaan laga baahiyay codad dhinaca dhaqaalahana waxa ay dhaxashay laascaano oo ku tiirsanaanta qaaraanka qabiil hal hadaf ay ku guuleysteen qorweynta iyo madax dhaqameedkii hoggaaminayay kacdoonkan ayaa jira kaasi oo ah inay gacanta Soomaaliland ka baxdo magaalada laascaano balse may gaadhin meeshii ay doonaysay oo ahayd inay maamul ka madax bannaan Soomaaliland caasimadu noqoto qorshaha ayaa dhinaca dambe iska bedelay oo 3 gobol ee ay ku xisaabtamayeen ayaa haatan aan gacanta ugu jirin
inkastoo calanka buluuga ahi dul suran yahay magaalada tan muddada 11 bilood ah. Gaarista 2 gobol ama 3 gobol oo ay maamusho iyo ka tirsanaanta Soomaaliya ayaan lagu guuleysan.